ciidamada iyadu waxay tallaabaan ciidamada Soomaaliland waxay garaan dalka Itoobiya ana amra fasax baan u qaataa ciidamada aaray iyadu waxaan geliyaa gudaha Itoobiya waxay ka soo qabteen dambiilayaasha laakiin ma diidan haddii khalad dhaco khaladka waanu saxaynaa xuduudda Itoobiyana sharci darro kuma geli karto Itoobiyana kuma soo geli karto hadday dambi galeenna waxaa la geynayaa maxkamadda oo la iska hayn maayo waa la eegayaa dambiga waa la cadeeyaa meel bannaan baa lagu qaadayaa haddii ay dambi galina iyagoo weli muxtaramiin mucasasiina ayaa laga baxayaa Soomaaliland oo dhan waa sidaa waxaan waa sheekheenni fanaankiinni fanaanku berri iska soo baxaa laga yaabaa intaan